wafdi ka socda qaramada midoobay isugu jira saraakiil ammaan iyo injineero ayaa maanta gaaray magaalada dhuusmareeb ee xarunta galmudug si ay u kuulgalaan xaaladda nabadgelyo hanaanka u shaqayn karo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Warkaasi waxay noo hayo waryahayaga Ibraahim Xaashi Cusoble. wafdigan oo ka socda xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada dhuusmareeb ee caasimadda maamulka galmudug. wafdiga ayaa isugu jira saraakiil, ciidamo, injineero iyo weliba horwadeenna ka shaqeeya xafiiska qaramada midoobay, waxaana wafuuddu ay qiimeyn ku sameynayeen amniga garoonka iyo garoonka in ay ka wadi karaan hal mar dhowr diyaaradood oo ah kuwa qaramada midoobay ay leedahay. wafdiga ayaa indhaindhayn ku sameeyey qaybaha amniga garoonka iyo weliba sidoo kale runway-ga diyaaraduhu ay ku cararaan, waxaana ay sheegeen in garoonka ay laba diyaaradood oo waaweyn hal mar ay ka wadi karaan. waxaa sidoo kale ay sheegeen in amniga garoonka uu yahay mid wanaagsan, isla markaana loo baahan yahay in la sii kordhiyo tayada dhinaca amniga ee garoonka lagu sameynayo. wafdiga ka socda qaramada midoobay ee maanta yimid magaalada dhuusamareeb ayaana garoonka kula kulmay shirkadda gacanta ku haysa maamulka garoonka oo horey lagu wareejiyey. waxa ayna faahfaahin iyana xaggooda ka siiyeen garoonka inuu marayo heerkii ugu dambeeyey oo dayactir gabagaba ah, isla markaana la rajeynayo in dhowaan xariga si rasmi ah looga jaro. xareed macalin axmed oo ah gudoomiyaha shirkadda gacanta ku haysa garoonka ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey wafdigan oo ku koobnaa garoonka diyuuradaha ee magaalada dhuusamareeb, kaas oo aan gudaha u gelin magaalada, waxaana wafuudda ay warbixin ka siiyeen garoonka sida uu u shaqeeyo iyo weliba ammaankiisa. runtii waxaan kala socnaa diyaaradda UN-ka ah inay fiiriyaan oo cabiraan oo ogaadaan airport waxa uu baahida hadda u baahan yahay, sida looga soo deli karaa diyaaradaha kala duwan oo xamuulka ama dadka qaada ama agabka UN-ka ama maamulka siday uga soo degi karaan. waxay qiimeeyeen runway-ga, waxoo kale ka soo degeen baarkinka diyaaradda. baarkinka diyaaradda ayay dhigteen, marka si fiican u qabeen, waa la isfahanay, waa noo sheegeen inuu shaqada intii ugu fiicnaed la sameeyey. wax yar oo yar oo dhammaystirna yar u baahanna aan ku dhammaystiri doono berito insha allah ilaa caawo. anaga qoladii timid maantay oo UN-ka ahayd waxay si buuxda u confirm gareeyeen garoonka in la isticmaali karo, lagana soo degi karo nooc kasta, qaybta baarkinka iyo qaybta runway-gaba, si fiican inay uga soo degi karaan diyaaradaha. wafdigan ka socda qaramada midoobay ee maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb ayaa hordhac u noqonaya wufuud kale oo caalami ah, kuwaas oo la filayo yana inay ka degaan garoonka ugaas nuur ee magaalada dhuusamareeb, halkaasoo la filayo in dhowaan uu ka qabsoomo shirka dhammaystirka heshiiskii dhex maray maamulka galmudug iyo maamulka gobollada dhexe. waxaana muddooyinkii dambe garoonka qiimeyn ku sameynaya injineero iyo weliba sidoo kale kuwa ka socda xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaana qiimeyn ay ku sameynayeen amniga iyo weliba sidoo kale in garoonka hal mar ay ka wada dayi karaan laba diyaaradood oo waaweyn oo ah kuwa xamuulka qaada. Ibraahim Xaashi Cusoble, Somali Cable, dhuusamareeb.